Xildhibaan Ilhan Cumar oo ka tirsan aqalka Kongareska ee dalka Mareykanka ayaa loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka guddiga hoosaadka wado leh arimaha Afrika ee uliba arimaha xuquuqulisaanka caalamka. Warka soo baxay xafiiska Xildhibaan Ilhan ayaa lagu sheegay in xilkan cusub maalintii Khamiista ah looga dhawaaqay Washington. Magaca gudigan ayaa ah guddiga hoosaadka Afrika, caafimaadka adduunka, xuquuqda aadanaha ee uliba ururada caalamiga. Doorkeeda cusub Ilhan waxay sheegtay inay si gaar ah u daneeyso inay kormeerto arrimaha gargaarka caalamiga ah iyo waliba siyaasadda dibadda ee Afrika. Ilhan ayaa hore uga mid ahayd guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Kongareska, inkastoo oo dadka dheeleeyay ay hore ugu baaqeen in laga saariyo kadib hadal si weyn loo dhaliilayo ay jeedisay sanadkii 2019 oo ku saabsanaa saameynta siyaasadeed ee Israa'iil ku leedahay Mareykanka. Yasir Cabdulladiif, SBC. Anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu. مو استعماله سمتيل أنا قوين بدل ما سمتيل كوه هاد الكراه بل سيسوق السيدة ما سمين كرايا ورما هي رنمية ورنطي أفر اللي باتنك السعداد وحان كوه هاد الله لباكون إيا شان بقول أو شيلين هو بلاشي بشي أوردن وحان كوه هاد الله شان دولار أو كليئة عادي ما هو محل مروري يقول شيء قويدي فكر فكر فكر